15 May sanadku markuu ahaa 1943 waa markii ugu horeysay ay Soomaaliya ka bilowdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed kuwaas ay horkacayeen 13 dhalinyaro oo wax bartay kuna midaysnaa naadiga dhalinyarada Soomaaliyeed kuwaas oo hawl galay raadinta wadajirka ummada Soomaaliyeed iyo baadigoobka xornimo dhameystiran oo wada gaarta dhammaan ummada Soomaaliyeed iyo sanad dheer sidan oo kale loogu xuso guud ahaan Soomaaliya habeen badii xalay ahayd waxaa magaalada Baran ee gobolka Sanaag lagu qabtay munaasabada lagu xusayay 8 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii dhalinyaradii halganka yeenay cod xorriyadda oo horseeday ummada Soomaaliyeed ee SWL kulan weynahan oo ay soo qaban qaabisay dalada dhalinyarada ee gobolka Sanaag waxaa ka soo qayb galay munaasabada xuska maalinta dhalinyarada 15 May wasiir ku xigeenka wasaaradda deegaanka isbeddelka iyo cimilada dowladda Puntland Muqtar Cabdisalaam oo Saleeban duqa degmada Baran Ahmed Maxamed Timir agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Sanaag isduwa wasaaradda shaqada iyo shaqalaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Sanaag Cabdi Nasir Ismaan Shire nabadoono haween bahda isboortiga iyo bulshada qaybaha kala duwan kuwareyntina waxa munaasabada furay duqa degmada Baran Ahmed Maxamed Timir isagoo ku dheeraaday taariikhda ay lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee SWL runtii waa حفلات رنتي تاريخ كتب جميسة خاصة تاريخ دليارو وإنه أغنى هاي إماشا إيمارتي كغسو تنتهي دليارة الصومالية دليارو رنتي مدن إن حسيد إي وقت قادة والله موجيو إسلانا هاي حرنمادة مانتا إنه كودا قوينو كنو والله هاي إنه دليان marka runtii waa xaflad qaali ah waa maamuus qaali ah oo runtii guud ahaan dhalinyarada oo dhan u taala dhalinyarada oo dhan leenahay waxay ka turjumaysaa taariikhda ay dhalinyaradu leedahay maadaama ay taariikhdaas ay tahay taariikh dhalinyaro keentay marka runtii aad baan dhalinyaradu inay maartay weynayaan arrinta taariikhda ah aad baan runtii uga mahadcelinaynaa waa arrin runtii muhiima waa arrin taariikha waa arrin bogaadin mudan aad baan ugu bogaadinaynaa dhalinyarada soo qaban qaabisay waxaan dhalinyaroy leeyahay 13kii dhalinyarada ahayd waxay naftooda u hureen inaynu anagu xorriyadda maanta aynu ku noolahay aynu ku noolaano waxaan u baahannahay dhalinyaroy wadankeena wax badan oo ka dhiman waxa qaban kara dhalinyarada waa habeen ka duwan habeenada kale khaasatan ugu duwan dhalinyarada waa habeen qiimo ku leh dhalinyarada waa habeen aan xuseyno dhalinyarada dhalinyaradu soo halgantay Soomaaliya SWL 13kii dhalinyarada ahaa runtii dhalinyaradaasi maanta waxaanu haysanaa fursado ka qaalisan haddii aan ahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan khaasatan dhalinyarada gobolka Sanaag weliba degmada Baran runtii dhalinyaradaas waxay mudan yihiin inay ku dayanno dhalinyaradu waxaan ka rabaa oo aan caawa kula dardaarmayaa oo kow ah inay ka shaqeeyaan deegaanka maadaama gobolkeennu uu ka dibmarsan yahay ama uu aad u horumarsanayn oo gobollada kale uu ka dambeeyo sidoo kale waxaan rabaa dhalinyarada inay ka qayb qaataan ama ay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada dhalinyaradu maadaama ay tahay laf-dhabarta inay ka qayb qaataan arrimaha bulshada sidoo kale waxaan rabaa dhalinyaradu maadaama ay tahay laf-dhabarta bulshada inay ka qayb qaataan siyaasadda ha noqoto mid heer gobol
أما هنغطو حير دقمو سيدو كالوحان دليارادا كبورينيا إنا كاقيم قاتان هورمارينتا وحوالا قيمسيا يسكو تشريضا كسعودة ديگانكا وآني كمقنان ويمكس تشوغان ميسك الوقر فينا يا رماس وحرمنا مركا حدان دليارادا نحاي إنا اندارينو سوماريا مرحردها إي سومرتي يو مرحردها إي أسعوتو عدة هو يو آبابا و دمرك هدان دان يردان هاي بران سنة كان شرية تومان كمي لبدا كل يلاباتان يصدح هدان سؤال اسمه يدينو محي إنو قد وانتا لبدا كل لبي يلاباتان كي شرية تومان كمي محي إنو قد وانتا والسؤال اسمه يدينو بضا محادا عيتو دحي محي سبدل دعي أرور كدان يردان سيوا شقي تربرمودو aanu qirno dhalinyaro isu timaada isku xiran isku duuban maxaan ku raadaa ay dhareyntii magaalada ka qayb qaadanaysa dawladdu hoos la shaqeysanaysa siyaasadda ka madax banaan banaanka ka joogta intaas oo dhan baynu hadla sanadkii 80aad ba ka soo wareegay xilligii 1943 ee SYL la aasaasay waagii hore tusay ku bilaabatay waxay ahayd SYC bay ahayd kadibna waa la bedelay oo waxa loo bedelay xilli dambeeto SYL taariikh badan bay soo mareen wax badan bay soo qabteen dad badan oo la shaqeynayna waa jireen hadda taariikhda waxa loo sameeyaa in lagu daydo waxna laga barto labada arimood ba taariikhda inta badan loo sameeyaa een marka inaan ku dayano waxna ka barano taariikhdoodana aan akhrino mid mid aan isu dul taagno magacyadooda aan barano wixii wanaagana ka dayano baa inaga gudboon 13 ka dhalinyarada ma haysan maanta waxaanu inagu haysano 13 dhalinyaro oo xilli gumeysi oo adag ku soo hagaagay dhahay dhaqaale fiican ma haysan wadanka gumeysi ba hayay een aqoon aynu maanta haysano iyo technology-ga ma hayn laakiin dadniba ayay muujiyeen iyo wadanka Soomaaliyeed inay ka xoreeyaan een inay ka xoreeyaan cadawga kuwii guusha dhaliyay dhalinyaradii Soomaaliyeed xuskan inaynu u sameyno ahaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha u naxariisto guusha ay nagu sameeyeen aynu gacmaha ku haynana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha inoo siyaadiyo 13 dhalinyaro ah oo aan qabiil lahayn magac gaar lahayn sumad gaar lahayn magacoodu yahay SYL waxaan jirin oo loo taareebayo oo loo soconayo waa fakir baan jirin aqoontii waa la bartay waa lala fadhiyaa marka waxaan rabnaa dhalinyaro inaan muujino cududeena aynu aragno taariikhda aynu ka sheekeynayno aynu hayno inagu aynu bedelo innagana ka sheekeeyo inteena halkaa fadhida iyo inta maqan iyo inta soomaali dhalinyaro ah waxaana taariikh inay sameeyaan axmed yuusuf axmed axmed bushaawi wararka warbaahinta daljir baran moogta macmil in akoonka Safin Account oo ka mid ah akoomada Salaam Bankii aad degan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta 4 gees Safin Account waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo kaliya ku keydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bankiga Salaam haddii aad safar aad tahay dooro bas adigoo ka sii dooranaya goobin farom oo u taagan magaalada aad ka tagaysid taabo goobin 2 oo u taagan magaalada aad tagaysid taariikhda aad baxayso dooro shirkadda aad ku safraysid ka sii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto geli magacaaga oo saddexan taabo lacag bixinta suuq inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh